waa wax galabnimo aclan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabdi ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog baarlamaanka federaalka soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyay in gobolka banaadir uu yeelanayo kuraasta 13 aqalka sare isla markaasina si weyn loogu guuleystay codbixintii maanta xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ayaa goor dhaweyd oo maanta ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay xeerka matalada gobolka banaadir kadib kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho ee filaa hargeysa ilaa 142 xildhibaan ayaa u codeysay in gobolka banaadir uu helo 13 xubnood oo ku yeelanayo aqalka sare halka ay diideen ilaa 4 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya muddooyinkii dambe xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ayaa ka doodayay xeerka oo dood badan dhaliyay kadib markii ay guddiga wadajirka ahi ee loo xil saaray xeerka doorashooyinka ay soo gudbiyeen in laga dhigo 7 xubnood keliya gobolka banaadir laga siiyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa jiray saakay xildhibaano dhowr ahi oo guddoomiyaha baarlamaanka u gudbiyey qoraal ay ku codsanayeen in kulanka aan loo ogolaan saxaafadda taasoo uu diiday guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya waxayna xildhibaanadaasi ahaayeen kuwa diidan in gobolka banaadir uu maqaam ku yeesho aqalka sare islamarkaasina sheekadooda lagu fahmay tan ayaa ka dhigaysa in aqalka sare ay tirada guud ay noqon doonto 67 senatar halka markii hore uu ka ahaa 54 senatar oo maamul goboleedyada ka socda ama matala islamarkaasina halkaasi ay kuwada sugnaayeen si kastaba ha ahaatee xildhibaanada beesha hawiye ee dadka kasoo jeeda magaalada muqdisho ama gobolka banaadir ayaa gebi ahaanba ku guuleystay gaashaankana u dooray kuwii mucaaradka ahaa oo diidanay in maqaam aqalka sare 13 xubnood ay ku yeeshaan islamarkaasina 7 xubnood soo gudbiyey guddigii isku dhafka ahaa si kastaba ha ahaatee guul weyn ayaa halkaasi laga soo gaaray dhinaca kale muxuu farmaajo ka yiri xeerka xaqiijinta gobolka banaadir ee baarlamaanka axad ansixiyey islamarkaasina horey oo u codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ugu mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya tixgelintii iyo fulintii codsigii madaxweyne ee ku aadanaa xaqiijinta matalada siyaasadeed ee gobolka banaadir ee aqalka sare taasoo kusoo jeediyey furitaankii kalfadhigii 27 ee baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaasina farmaajo xildhibaanada ka codsaday in baarlamaanka ay ansixiyaan ama ay siiyaan miisaan aada u culus ee gobolka banaadir ee aqalka sare madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay go-aankaasi taariikhiga ahi aan horey loogu dhiiran in uu ku yimid dadaal wadajir ahi oo ay muujiyeen shacabka iyo dowladda soomaaliyeed oo maanta ay ka go'an tahay in la sii ambaqaado hanaanka dimuquraadiyadda loo dhan yahay ee dalka soomaaliya golaha shacabka federaalka baarlamaanka federaalka soomaaliya waxay ka jawaabeen dareenkii shacabka soomaaliyeed gaar ahaan rajada bulshada caasimada muqdisho waa guul weyn in muqdisho ay hesho qoondo ku saabsan matalaada aqalka sare waayo waa caasimadii qaranka waa astaantii dowladdeena soomaaliya waana muraayadii dalka iyo dadka ee dalka soomaaliyeed ayuu yiri madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale ka codsaday xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka dib u eegista dastuurka inay ka shaqeeyaan sidii maqaamka caasimada uu noqon lahaa mid cad inta lagu guda jiro muddo xileedka golayaasha sharci dejinta sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa ku adkeeyey in matalaada siyaasadeed ee gobolka banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare oo maanta ay ansixiyeen golaha shacabka ay noqoto mid adkeysa dowladnimadeena taabagalka ahi iyo dibuudhiska dalkeena soomaaliya ayuu yiri ugu dambeyntii madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay tallaabadii maanta ay baarlamaanka federaalka soomaaliya ay qaadeen islamarkaasina codsigii oo horey u jeediyey baarlamaanka kalfadhigii 7 islamarkaasina sheegay in gobolka banaadir si weyn loo sharfo sidiina maanta ay dhacday xog xasaasiya muxuu yahay ujeedka dhabta ah ee ka dambeysa safarka ee socdaalka ra-iisul wasaare khayre uu ku taga dalkaasi khadar iyo warar hoose oo sheegaya in ra-iisul wasaare khayre lagu soo qancinayo inuu xilka iska casilo hase ahaatee qodobo xasaasi a inoo soo socda fadlan nala joog ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya xasan cali khayre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa shalay oo jimco ahi wuxuu u ambabaxeen dalka khadar waa markii labaad oo muddo bilooyin ah gudaheeda uu ra-iisul wasaare khayre safar aan hore loo sii shaacin oo ku tagay magaalada dooxa ee dalkaasi qatar safarkan aan hore loo sii shaacin ayaa calansida media waxay ogaatay in maalin ka hor ay khadka telefoonka ku wada hadleen amiirka dalka qatar sheikh tamiim bin xamed altani iyo madaxweyne farmaajo waxaana ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay calansida media u sheegeen in madaxweyne farmaajo uu walwal weyn ka qabo
cadaadiska ugu imaanaya waddamada reer galbeedka ah, gaar ahaan Mareykanka Ingiriiska oo ku cadaadinaya inuu iscasilo, isla markaasina dalka Soomaaliya ay u diirnahayaan si madaxweyne farmaajo uu taas ugu badbaado, ayuu weydiistay amiirka dalkaasi Khadr Sheikh Tamim oo ku qanciyo ra-iisul wasaare Khayre inuu iscasilo si uu u soo magacaabo dowlad wadajir ah United Government, taasoo uu madaxweyne farmaajo uu rabo inuu ku helo muddo kororsi 2 sano ah oo ku ballan qaadayo in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina beesha caalamka sidaa lagu indhasar caadiyo. Madaxweyne farmaajo ayaa ka biyo diidan qodobka 89aad ee dastuurka dalka, kaasoo sheegaya in madaxweyne farmaajo ay si wadajir ah u soo dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana midda keentay in uu ku adkaysto isaga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yare in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, maadaama madaxweyne farmaajo haddii labada gole ee codeyn ay madaxweynaha soo dooranayaan og yahay in uusan marnaba soo laaba doonin. Ra-iisul wasaare Khayre safarkiisa Dooxa lama oga go'aanka uu ku qaadan doono, wuxuuna ra-iisul wasaare Khayre qorsheynayaa inuu noqdo musharax u taagan kursiga madaxweynaha, sida calansida media ay u sheegeen shaqaalaha ama halkaasi kala wada ee xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Bisha fowda nagu soo hayso ee Luulyo ayaa noqonaysa bil ku dhammaata xasarado siyaasadeed, iyadoo la filayo in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay hortimaado Xaliime Yare oo wadata 3 qorshe oo ay ku dhici karto doorasho, iyo iyadoo lagu wado in baarlamaanka uu maanta oo sabdi ah cod u qaado matalaada Muqdisho, oo calansida media loo xaqiijiyey in ay ansixi doonto in Muqdisho ay yeelato 13 xildhibaano oo aqalka sare ah oo ku matalaya Muqdisho, iyadoo aan lagu soo xulaynin nidaamka 4.5, isla markaasina saacadaha soo socda maanta oo sabdi ah halkaas lagu dhawaaqi doono natiijada. Qoraal kooban oo kasoo baxay xukuumadda ayaa socdaalkii ra-iisul wasaaraha ku sifeeyey oo keliya mid shaqo, balse lama bixin tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan ujeeddada iyo madaxda uu la kulmayo, isla markaasina faahfaahin dheeraad halkaasi kama bixin dowladda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wafdi hogaaminaya oo qeyb uu ka yahay guddoomiyaha bankiga dhexe, ayaa safar shaqo ugu baxay dalka Qatar, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isagu rumaysan in uu kaga dhow yahay dowladda Qatar, farmaajo iyo fahad, waxa uuna horay xiriir hoose ula sameystay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Tani ayaana keenaysa in beecinta qarannimada Soomaaliya ay ku tartamayaan 3 nin ee shirkadda ku ah hoggaanka dalka ee Soomaaliya, waa Fahad Yaasiin Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, Saciid Dani iyo qoorqoor oo heshiis gaaray kulanka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Axmed Cabdi Kaariyo qoorqoor iyo Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shalay ka dhacay waqooyiga Kalkacyo. Kulanka ayaa ujeedkiisa u ahaa iskaashiga ay labada maamul ka wada yeeshaan xoojinta amniga, dib u heshiisiinta iyo siyaasadda. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro xildhibaano iyo xubno kale oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana shirka diyaaradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta dhexmarta labada dhinac iyo inay hal meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab. Madaxweyneyaasha labada gobol ee maamul goboleed Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Kaariyo qoorqoor oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulankooda uu ku soo dhammaaday is-afgarad ku aadan in labada dowlad goboleed ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo iskaashiga dhex mara labada maamul, iyagoona dhinaca kale hambalyo ku aadan 60 guuradii kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalka u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariyo qoorqoor waxay wadajir u bogaadiyeen iskaashiga labada dhinac, iyada oo ay jiri doonaan guddiyo kasii shaqayn doono qodobadii lagu heshiiyey, halkaasina lagu soo bandhigay. Labada madaxweyne ee warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin heshiis wada shaqeyneed oo ay wada gaareen, isla markaasina la fulin doono waxyaabaha lagu heshiiyey ayaa halkaasi lagu yiri.